السلام عليكم شيخ شيخ شيخنا. هذا رجع لي واك السلام، هذا رجع لي بقان وربل وهي بقوقي ولم بوربل وقاضي ان بلا يباص بور كويسة ادو هذا حرم بقان استغنى الصبرة ان عبرون حوق للسكو هيا خلو شيك وعيب شيك ان مركا هذا انت ساجرت سال الصعو سال الصعو سال الصعو اسك صبرة اديات بنو عمبارين ان الشيخة وحا كده بتشراء اديات بنو عمبارين ان اديات شيخ هل دايو ان فيسبوك يدي سنه لو دايو شيخ هو شيخ صومالي او دنو سيمن بقر كشنت صوماليات ان دبع سر جيرو جوج بان كولناي شيخ اد بدو ما سنتاي ان فيصل علي ورابي او كبحي اورك داعش دور يرى انه كو برابي كو دوا غير كو بيري اورك تبليغ يا جماعه التبليغ والسرود ادب كو حرتي سوارقتا دي غازو كبحي ان وايديش ضيا ان ان مدي مجرتين شرفت لها وكعما ان لو ويرر يبوغكن اسمو اوغلا هادل لما كنا هايرمو لما له هل اسعبريو ان دغيسو فيصل على ورابي او كبحي داعش كره بير يا جماعه التبليغ هذا دغيسو أوله قروان ويرري قال تعي ويرري مكرم يا ويل مترتين لا تشغ ولا يا قروان ويرري فيري وريا دارات سكرع ساق لا دير ميش مجو دارات يا ساق ولا بلاد اوسمن باش ساق باش دارو ولين مارتن دارات صار وعنا يا وراي وا وراي ورق ورساق اسمقبت مياه ردوا بهند على السوقية ورسنجلي على السوقية ترتنا ويابين وامسين مركز هذا ليين قروا ويرينا وانا هو ضد كان صوماليات حبط يا ويرر نميو حبط يا ويرر صومال كوبا بعضي نكي ويرر يا دغار صاد قادنا الصوماليه يا عمباريه اديله افنه نكي قبيالات امه اسكوبا بينا يا مساكين حتى انا كلمه او غاجلا يا سلعه يا عذركم يا جاهل مد يا تعلين درد اي دي شيء وهي وورا يا ساق وكع قرا حدود انه وا قرا وكوايا ون الرقم ما دغاي سو دال يرد مجرتين ارغيس تغي او ويلش ساق سوبت بادي رمى العلن انه ساق ودن او يا ام العلن هيا دغيست سلام له وقتها سلام له وقتهاس أمانة يا جراسة يا سلطانة دي إسرائيل يعني مشرتين ورما مشرتين حال قاضي ورما مشرتين وقب وروا إسقبتها منافقة دي سيرتها إسقبتها مشرتين مشرتين وإسقبتها مسلم لحيرنا يقود ديان كود تشوق أنا نني الناقد من دم قفصة لما كان مرتدة دلو مرتدة قفصة هاي روحان نقن ملح نقن ملح مساكين دو قحوتي دو يمن انت كتمت من كودي ارجيسين انت بربري ماذا لغاح لغاح تحيلا يلو دي انت كنت اقوان يا مساكين عررتو قحضي او دنك دو قصو نقضي وارد في زي دالكو قلقا ما يستان دي محاركونا ناقو دي وصايو مساوقا حكم قلقي ملك استواغلك نحتوية قشاك عمتا لدي جيري وريانا الظلمي كهلا رق النقضة حق نقض على قرون يالا نقنين حق نقض هذا حق دين ساقو انا هو دين لا يوان لا يدري مجرمين ساق على يدي شيء ساقنا وهي سو دوين مجرمين بعيد شيء دوغل بان ساقو دكت يا صومال دي دوغل بان فديا والله بالله تلا يا انا مسني انت وا اكو انتي ديك يا حجراي فديا سكان كي بعد وحول بعد استاد ديبارتمنت كانوا كدعوينيا كريمنال وورك كان هرجيسه حكومه مسبح الله يغوغو وكدعوين مركو سو قال تشيل بوغل ان شاء الله حسا ما تربان حسوقي حسا ما تر سري غوتي سري غاسبا وراغا ايو نمنكي لبعيد افريكا جيس كافريكا شي تجرب بسد بسد كديك بسد خبراتك بسطا قبل هذا البادات بسطاني فو ورسنجي يقوم مجرتين يكون مصدري يكون مرت قبوي يكون مرت عيسى عن فرد يكون هذيلا كود ما سمر أي مسكين كي الله بقر شن صمالي هليو جيسي ودنيو حقو دير الآن
ماذا حيا تشيغا دا يديك بان ميلو المغفرتان مرتضا يدين تما دانوات مستانا دي لايك بدماي حاد غلاي سان اسكامنا غبطان وريان ناقر بحا وريان انا ساقنا واتش علا وانا ديك يوان ناقي واحان قرون كويد الورتا انا وحوشتا انا غفتا انا غربا قد نسبتي انا غربا ايتها بغربا ايتها السلام نبا يعليس دين با يعليس بغا ميعصوم انا يعليس ولا لا توحي بدي يجي تصوم على مسلم قال انا فطاي وكان عمري عربه وكان قاده بدا محاري كان قاده بدا دلك قاده سلام وتاك سوقل وانا كان ولا لا يا كاب يا محار اروح على سقف تاج ساقو ارنا فيري ما دارو بس كرا ادن ساقه دولمتيس انا هويه دولمتيس اوي توس اتوسا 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 مريحان ولا لها ويا لها ولا اوغي قف تستاوك اي اوي وشك تي به ويا نايا ويا بنايبي كلي اوي انا مريحان وشك ام رصدا ما عيربا ما سعد بركيسبا ما سليمان بركيسبا ما ابقى البركيسبا هي ورا الهي وقضان مطتن نغيسو واتن نغي فيزا على ورابط داعش كبحي أول ما شفته شفته بس
دغيسو فيصل علي ورابي او داعش كبا هي كره بيري اورو جماعه التبليغ يا جماعه التبليغ وشروط هذا كحت دغيسو وراكسن ادي يا نسكاره وحن ما هدليا اسلام عيسى اسلام عيسى باماريا اكو اماريا سا اكو اماريا دينا كده اسلام عيسى اماريا خير الله سيسا شرتم يا ماريا خير الله سي وايد كوغو خيل يا دا دير قبطا ركيو دبيستر في ويلك ما جرت ور ويلك ما جرتنو ان ويلك ما عيسى اي راديه ما جرتنو الهي بان كو دار شي ويلكاس حقيسا وعدنا كا دغاي علم هذا ريال ودا 13 ويلكاس ما عيسى اي راديه ان شرفتي مترتين يا صومالي دقن كيدي بعيرك قلي إهل نمدا سلام نمدا ولا نمدا دقن كيني دين تاني ولا لان إهل أناي ورويل كاس إير إيه هاتش مترتين وهذا إهل دين ما أركم بقى بس هذا اللي قصة دوية يا راس عبط ما أمرك ناقة يا نجا ما أمرك ناقة يا نجا ما أرك ما أركم بقى على السوق يا ما على السوق ده وما تيار ما على السوق ده أنا اللي هسوق ده. ليس يو محمد بشير كوميدا قولي كاريما هالبرشلة بلان وين مهسينا دانو سوري وينينا وانو معنا غينا دي ما انت نسوق علينا ما دي يو وانو غضبا هانو حالي نخو معنا غينا عدي الله عدي كهذا شيء نما دا ايقا عنك قيسي أنكو دا أدبان سلاميا وان halkan waxaan aad uga mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweynta ehladii raawadii gudoomiye faysal gudoomiye ku-xigeenka dhammaan waxaan soo dhoweyntay qiimaha dadalinta lahayd runta waxaan isleeyahay waa arrin soomaaliyeed oo walaaltinabi ehlima waxaan marka kuwada ka hala gelinayaa mustafi cabduqaadir iyo ninka la yidhaahdo xamse dhibkii gaaray oo xoriyadooda laga qaaday 10 maalmood alxamdulilah waxaan ku ficanaa dhaqan soomaaliyeed baa jira dadkii hawsha galay oo ahaa san ciise suldan garaase iyo dadkii kala duwanaa way ka mid ka ahaayeen ehladii qaraabadii sidoo kale ciidanka bariiska puntland laftoodu maxay u dhaceen laba ilaa maxay ku dhammaadeen baa dambas waxay ku dhammaatay wax wanaagsan aada iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa islaan ciise oo ka xeraya nagu lahaa iyo suldan garaase oo maalinta weyn wada hadalay haddii alla idmo daadi aad baa u mahadsantiin iyaloo islaana ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama dooro ha sheegto wuxuu dooro ha sheegtay meel uu joogaba magaca waxa ku hadla kulma ninka halkaa jooga unbaa u suldaan okay caqliga waa kusoo noqdaadaysaa ama suldaan ama boqor ahaada anaba doon ahaada wixii magaca sheegta soomaaliyeed oo ku hadla afka soomaali isagoo garta inay soomaali yihiin ورأى أيريش بريتش ما يسوي استين لما كنت سمعه هاي استان مسامي لنا يين أيريش ما يسوي استان إنجليزي لنا يين ما يسوي استان إركا يبلوك نحن يودا بيبا بيبا كوسع على يام بكبر كبر إلهي ما سكله أرواك وأنا قرت دين إلهي وهاي كلها يين سلطان بقر نبضون واحد استوت أي مش أتوجد هذا الصومالي وآه نبضون إساق وعقلي وصل الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين لكن هرجيس إلى سان وحط محل لو جديدي سوريا بقى دون إلى كسارة هنقول قو أيان ولا يا استعدت ولا يا استرالا ولا ليال هلا هذا بلايا وير بلايا ويا إنسك صبرا and marka or wallahi darod or yar ke darod sara asan ole isaqan ku duul ilaahay baari ku dhaarshay marxaan ba aan isaaq cudad ka qaba malal ka saaq cudad ka qaba ma urta bala ka qaba cudad ma ogaadeen ba ka qaba cudad ma dhubaanta ka qaba wursangali ba ka qaba ma jirtay weena ka qaba wariyaha ka tagay wursangali miya ka qaba balse وريان كتغي بيلي دارو حسوسية واه كلا ما واه ما كلا غانا إيش يا بسم الله الرحمن الرحيم
iyo maxamed bashiir oo kamid ah qoloyinka arrimaha bulshada ee puntland waan mahadsan yahay aad baan u soo dhoweynaynaa waan u mahadnaqaynaa haddii maanta la soo gaaray nimadii iyagoo nabad qaba aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa ciddii allah ciddii ka hadashay nimada ay gacan ka geystay arrinkooda aad baan u salaamayaa waan ugu mahadnaqaynaa halkan waxaan aada uga mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweynta ehladii raxwadii gudoomiye faysal gudoomiye ku-xigeenka dhammaan waxaan soo dhoweyntay qiimaha qadarinta lahayd runtan waxaan isleeyahay waa arrin soomaaliyeed oo walaaltinimo ehelnimo ah waxaan kumarka kuwad ka halagelinayaa mustafi cabduqaadir iyo ninka la yidhaahdo xamse dhibkii gaaray oo xoriyadooda laga qaaday 10 maalmood alxamdulilah waxaan ku ficanaa dhaqan soomaaliyeed baa jira dadkii hawsha galay oo ahaa ciise suldaan garaase iyo dadkii kala duwanaa way kamid ka ahaayeen ehladii qaraabadii sidoo kale ciidanka bileyska puntland laftoodu maxay u dhaceen labaydaa maxay ku dhammaadeen baa dambays waxay ku dhammaatay wax wanaagsan aad iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa islaan ciise oo tu horena nagu lahaa iyo suldaan garaase oon maalin dhaweed wada hadalay haddii aan la idmo dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin walo islaana ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama boqor ha sheegto wuxuu doono ha sheegtay meel uu joogaba magaca waxaa ku hadla kulba ninka halkaa jooga unbaa u suldaan mas-uuliyad baana dunida idinka saaran tii dhaqan baa idinka saaran oo tii islaamnimo idinka saaran oo taa cumaamadda u qaadeen baa idinka saaran aad iyo aad baa u mahadsantihiin nimankii xariirta ahaayee goobta ahaayee u soo dhiibteen ammaanadiina si fiican bay noo soo gaarsiiyeen kooxeeka waafajinaya dhexaysa dowladda somaliland iyo maamulka puntland arrinkaatalin lahaa halkii shilku ka dhacaydadkoodii kasoo shaqeeyay dowladoodii naga dhigtaan sidaasaan idinkale idinku boorinaya aad iyo aadna faysalo isu xil saaray waa u mahadnaqayaa guddoomiyaha xaqa tusay odayaasha ka shaqeeyay baa mahadleh aad iyo aad waxaan u mahad celinaa civil society-ga inala joogaan bashiir iyo faysal iyo iyo ida maxamed xasan hawsha ka galan ilaahay ku guuleeyey waxaan u mahad celinaa salaadiinta isimada sultaan ciise iyo sultaan garaasa de garaasa isku tabliiq baa un ahaan jirnay beryaan mooye maanta markiiski telefonkan kusoo diri doonaayo anagu horan usha waxaan ku yidhi puntland waxay na dheer tahay hablaha iyo isimada joogsanatana waa wanaag fiican kii dembi galay iyo kii nagu soo carama laisugu celiya oo qof dembi galay inaan magalaasaa meelna ku dhumana taasna horena waa ku samaysan way soo celisaa rag badan oo dembi galay oo dad laayay waan waliceliyey ayaanu sameyna waxau sidoo kale ka hadlay dagaal xilligan laga cabsi qabay inu ka bilaabo deegaanka tukaraka wax laba meelood inu kala taaganahay anagu waxaan leenahay xuduudaha degaalaa wada samaysa midna malaagma samey xuduudda wardheer iyo taa magaalaasa tukarago inoo sameeyey labada gaal sameeyey adduunkaa isku dhaqma isinaan wax lagu doonay soomaaliya ugu horreysay in isir ku doonato dabcaday ina laba jeer etoobiya ay kasoo jarto way socon weyd naati iyo weersa isugu keentay xuduudaha lama taaban karayo inaan markaa wax bilaa macnaha isku jidan suurtagal ahayn de horta ma fiicna waxay la tahay meel fiican waa iska taagtay reer garoowe xabadu ma gaadhiso gaalkacayo boosaasa ma gaadhiso gaarsa garoowe gaarsa tiriya waxay la tahay ina fidnaasa la joojiyaa iyo maxamed xabadu ma gaarayso rajul rashid so hadda idinkii laa dhaqankeeda
diinteena halka ay la saxayo la kala garab baaga roy mesaas samayna ma taalo dawladna ma jirtee shaad qabiil baa la soo gashaday roy dun baanta meesha ka tashay warsan galay oo ka tashay meesha tan dilay gudmay musadari oo ka tasho roy samaroon ay ka tasho orgabay oo ka tasho warciisa oo ka tasho meesha laga tasho meesha la isku weerarayo la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam culimaa uddin ya dalyar u soo fariisatay ماشي جزاكم الله خير لطيرة للي حبضوا بس صنع خير بس وارجعوا ويكد عيسى أول شوقة يا خد كأي على صور فيسبوك يدي على جوير ملك على جوير دب مر معنا صن سماري ويني شنط سماري الله عرف دي سماري قلبيت koy jabuuti wayal dulmiga qabalyaalka beesha isaaq u jeedaa inay garaw weerayaan diinta islaamka inay ka tageen wadu jeedaa dhaqanka islaamka iyo ka tageen wadu jeedaa iyo buuraha galaa oo u geeyayaan iyo comfort ay u geeyayaan geeyna gudana ay diraya iyo lacag aan istaageen iyo qaraxyaan istaageen imaaraadku lacagta soo marsay jeedaa badii galayaan birii galayaan digeer maalmo iyo bogol ilaahay la qulaa wixii dhib ka tirsanaya iyo maamulka diiday waxa ummada Soomaaliyeed soo waajib baa inuu la dhaqaalo adgala midna min midna maamul wanaag diid midna maamul dawladnimo diid midna gaalka raaci midna jayar adgala ma ilaahay subhanahu wa ta'ala waajib weeye jirinta isoo istiyay tasaasa oo dibay taa waxa ay dilay xayirba waxa ay jiray raglay ay dad dawladda nasna loo dayday hawla si aru kan gaalka oo Jamaluddin yiraado oo bay daba jooga oo nabad sugid oo dalka Soomaaliya ninkii haystay Ibrahim Isaaq oo Ibrahim halka qaaday oo maareeyay doonta inuu soo dhiso gudoomiyaha baarlamaanka oo sabab ma xusayn in Itoobiya arabada iyo birreeyaha wada oo la socon waayo dawladda rida la soo dhiso ay kan baaga soo dhaqan soo soo dhisay aan waxaan ka umahay in shabweynaha digli refle aan u kusi saacada la yaa balyo booliska bay aan qabiilooyinkii la qaxinaayo digli refle calan Itoobiya meel walba laga taayay digli booliska gudaha soo galay degmooyinka tuulada cusub laga soo samaystay waa cambaareen waxaan karo cambaareenayna wadada leeyahay baraha wax soo bilaabaya ila geeya asna waa qabsasho Soomaaliya Itoobiya ay qabsatay Itoobiya ma gashay wado dalka Soomaaliya haa wasaaradii aan dad
على دقالك رشحات باي او خليك معي تايتوبيا ملكي بوميس وحن السايا وضوي بانتها يبقى وقصر السايا باقر وقصر يا يسلقيو يسلقي مكيان مركي تايدر وكيه وردقية وطوصة ضدية وطوصة ضدية وطوصة taasan la yahay waxaan kala cambaareynayaa in ilay mujrimkaas ayaan cambaareynayaa oo gabdhihi gabooye yiri waa gabdhaha dilaa gudmaayo ogaadeenkii la laayay oo cararay oo jabay oo la kufsaday oo guryahooda la dhacay oo beeshajid waaqi iyo beelihii isaaqi beelihii daaroodka meeshada soomaalida canfar iyo ciise intuu soo aruuriyey buu yidhi beelihii midgaha iyo ogaadeen baa isdhex galo isguursanahay balaaya beerka u dhufata ilaylay war wallaahi billaahi tallaahi gabdhaha la kufsanayo iyo dadka la dhacayo iyo xabsiyada buuxa ama ogaadeen ama daarood ama isaaq ama mareexaan ama soomaali weyn inaan laga shariyi booliis kufsi ay wadaa war soomaaliya waxaan ka kaca oo ka istaaga oo waxaan amxaarka oo murtadka ah iska qabta taasna waxaan leenahay inay ilay waa lagula xisaabtamaya ugu dambayntii ciidankeennu weligiis xor buu ahaa ilaa iyo xilligii nabi maxamed ilaahi geeska afrika uu keenay buu xor ahaa soomaali xor ahayd ciidamadanu jireen taariikhda yaan la dilin oo 64 laga soo bilaabin kora loo socdo soomaali waxaan leeyahay ilaahi laga boqo subxaana watacaala hala walaalo ba la ishiyo gacmaha la isqabso garbaha la isqabso qabyaalada laga tago dulmiga la iska daayo weerarka iyo dagaalka iyo xabadda faysal cali waraabe iyo nimanka jeegaanta ay wadaano soomaalidii ay gaajada iyo silac iyo abaarta haysta weerarayaan walaalayaala waa la joojiyo wax dan la yiraahdo waqooyi laan ilayna ma jirto qabiilooyin weeye qabiil walowba daaqsinka xuduuddooda waa la yaqaana xuduud walbaanta wala cayinaba korkeeda weeye joog meshin ka maaragtay yani gobolka sanaag waa la yaqaanaa ee warsageli ka jooga abar jeclo iyo ciise muuse iyo sacad muuse ka jooga soomaali dhulkeeda iyo degaankeeda waa kala leedahay hala kala joogo waxba dowlad iyo shaadi dowlad yaa lasu gashan anigana laga soo garbo anigana saaqow laga soo garba saddex waayays waad kaysanayaa ma hadli karo soomaaliyey waa idileen kaarqabayaasha waa idileen
ay ku baqan sabbihi wa qahakum ma marka dhimma leh anaga qaraahi saac way soo dhaweeyeen sabixii afartii tuug oo meesha la fadhiday ayaa yahay suuqday waana dilaay eri time laba u dhigan karaa wada xadiid bay fadhiya dilaacba iyo yaala haddana jirka ah والله وعن ضاعي يا بالله يطلع وعن قرصنا هيا مركا مركا مستبعي ذلك فاجر فاجر هو نفسي وعن حاران تسكي قبل وظلم يسكي قبل لقن في الصومالي أنه ما لقن في السلام أنه ما في الصومالي أنه ما وحن وحوش بيوادين شغل لقن مرادي لأي بدنا هذا كده دم بيشة مجرتين سئ عمر بعيس أيه قرر وجهه ولا يار قرروا ويرينا روحهم رقم ملح روحهم دين ملح روحهم إيمان ملح بين يهوه يوانا الحصوقي ورانا جينا الحصوقي يا كالله يا وكاس من لك يساق وكالله يلقى سويس تلا يا وك من لك يساق وإسلام كو مسلم كو كالله يتوس وربنا يتوس marka walaalayaan walaal in qadadaas iyo digaas ugu furmeen hal ka hada ada xasuuqa isaaq faajirintiisa iyo mujrimiintiisa iyo halkiis u geysteen duwanaay Soomaaliweyn oo u jeeda haddii waxa loo baahan yahay si islaamnimo ah oo idabsan in loo kala garqaato in loo kala garbaxo isku jeesjeesin isku caayaarin dhibkii dhibkana lagu sii darin dulmigii aan caayir lagu sii darin yaflagaado asmacaan iyo walaalow isbi xeerku aa jiray dhaqanka Soomaaliyeed sidaas u jirteen u garbaxeen inay isaaq u garbaxaan loo baahan yahay xisla xisaabtan u dhacay dulmigan geystay gogosha la soo fariisiyo lana xisaabtan isaaq sharaf buu leeyahay guuleysta inta wadaniyiinta guuleysta sabra afartan tuug waa tagayaan waana sakaceeya insha allahu tacala waana kaceena kulligeenina waa gacmaha saysanay saaqow ayaan kaceenayna intina wadaniga xalaasa waa kaceenayna inta xaraanta insha allahu tacala guuleysanaysa walaalayaal guuleysta guuleysta inta wadaniga uu sharafta lahaa uu geesiyo walaalayaal uu gubays diidka dalka iyo dadka diinta in la gada ku wadiidan walaalayaa tii warran insha allah aad baan u mahadsantiin anuguna hadina ku dhawaad u jeedaan hadda waa la xasuuqay waa walaalayna meesha ma taala waa la idilay halaya garba dib kale la meesh miyaal wadna ma san jirin raalina ka ahada xunqaacada iyo silca iyo saxarinta in xarinta badan halkan aad ka aragteen aad badna ma san jirin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu su-aal iyo labaad jiraan halkan waa ka jawaabi lahaa
ياكو دلي وحا يدلي موسى مرتد لا يدلي موسى مرتد لا يدلي انكي مرتد فرنجري او دعجري او دوجري ايا يدلي موسى مرتد لي موسى مرتد لي على كل بدل دان صنعي أي نومك إن شاء الله تعالى والسلام عليكم.